عمر جيتي ورسمه waxaan ka midahay dadka dayrta lagu soo raray marka dawladda waan u mahadnaqayna waxaan leenahay ee siday dadkeegi aan ahayn dayrtii ee shacabkii ay noo gacan qabtay waan ugu mahadcelinayna laakiin waxaan cusanayna waxa waxaan naga dhiman sida kale dawladdu guriyo qadayna siisay oo ay noo dhamaystirtay guriyo wallahi si fiican bay u dhisan yihiin marka guriyo si kale way fiican yihiin aad bay u fiican yihiin guriyo fiican bay dawladdu noo siisay si fiican oo ay noo gacan qabatay oo marka lagu daro kaneefka iyo tuushka iyo shambalka ilaa toddoba guri bay isku noqonayaan laakiin inta la galay waa saddex aqal oo waaweyn mid yaro isugu waa afar taweeyeen markaas si fiican bay u dhisan yihiin qaab fiican baa loo dhisay si fiicanna waa loo hagaajiyay waa kaartay dhan weeyaan 84 guri bay yihiin 84 guri waa lagu wada jiraa maanta marka aan qoladii cishada u reesay la keenay ee danyarada lagu keenay 12 qof baan ka mid ah danyaranimaa la nagu furay marka sidii baan ilaahay imika ku degenahay dowladdana mahad iyo magan aan leenahay anagu waan wabal celinaynaa waa ka saaban anagu leenahay laakiin wixii naga dhiman cabashadeeda waxaan cabasho ku darsanaynaa la noogu daro kooraankii maadaama aan haysanin dadkii aan abaabulkii halkan aan abaabuli karayn oo kooraan deen aboodi karayn kuwa aan shidanayni waa ku meelgaad waa si yaroo fudud waxay imika dad baan ka soo xidxidanay dadkayna wax de aboodaya maaha aqalladii oo aan iftiin noo leh guryaha wanaagoogu aad bay u fiican yihiin tayadooduinta hadda ka hor intaan guryaha laysiin kiraan ku jirayni kiradu bishu waxay nagu ahayd saddex isho laakiin maanta intaan halkaa ku noolahay ee deganahay waan ka raysannay kiradii dadku ayuu nuuc buu isugu jiraa macalin iyo caafimaad iyo dayar saddexdaabaan isugu jira annagu dadka waxaan ahayn qoryaysatada ee ku nool galayooga ee dhuxusha shidan jiray maalinka guryahan xaafadayda la tegay ilmahayga yar baa loo tegay anugu waxaan ku maqnaa dixda karkaraad marka wax dayahanti oo iminka noo korodhay inkastoo ayna jirin laakiin guryo si fiican bay u dhisan yihiin qaabka si fiican baa loo dhisay ee annaguna dharaartii noloshii aan ku jirnay iyo nolosha maantu way kala wanaagsan tahay waan u mahadcelinaynaa boqolkiiba boqol mahad allaan leenahay annagu magan alle iyo mahad alle waan u mahadcelinaynaa